boqolaal shacabaha oo isugu soo baxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado ayaa waxay degmadaas ka dhigeen dibadbax ka dhanaa. Faragelin ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku hayso xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dibadbaxayaashan ayaa taageero u muujinayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ugu baaqday in faragelinta gudaha ee Soomaaliya ay joojiso, waxaana ay ahayd maalinuun ka hor markii warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyay dowladda Kenya inay waddo faragelin la xiriirta arrimaha gudaha Soomaaliya. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.